بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا سوم اي تي توتوريالز يو عشرة دي داتا استراكشر كي الجوريثم كا ان عشر كي لبات عشر كان وحن كاغا هادلي دونا هادو اليدمو ابستراكت داتا تايبس ابستراكت داتا تايبس اما اي دي تي و كونسبت ماركا داتا استراكشر اسك جوكتي ان لغي يابو اني كوكو ايماتو اما لو ويديو اوكلي هادي اد اكزامس كو جرتي دوكلي اما هادي اد برنيسيت بينا فهمتي اي مهم تاي عشر كي وغهري وحن كاكا سوها دلنا داتا استراكشرز ان هردعي دا وحياو بدنا كاكا سوها دلنا ان عشر كان مركو حرنا concept كان abstract data type نان كاكا حد لنا وام حي abstract data type اما ADT وام حي abstract data type كا ان وهرتو model of a data type model كان هدا عن سفي عن اما اسكو دايون عن ان سومالي اما عن ديزاين اما تسو حدي كرنا تسوالا نوكلي ان what design model كا مركا ات programming جوكتي what design اما definition is at سميسين اسي ان وحاد قي حانا يسا تسوالا هانو كلي ان هدا ADT مركا ات جوكتي دوكلي وحاد يسا تا operation is at كو سميين اسي particular type of data definition is kasi asemaysan isid ama qab kaas waxa uu design gareysan isid ayaa waxa la dhaha model kaas waa marka ADT ga muxuu leeyahay marka ADT ga waxa uu ku leeyahay waxa horta waa logical concept waxa ka wada am theoretical concept wa fikrad concept aadi aho muxuu aha in wax muxuu aha practically loo sameeynaayo ma ahan waa theory horta inaan wax qeexatid oo sameysatid waxa qeexanaysa maxay tahay data structure kisa joogta soo maxna وحربت ان ان تشال انا وكله ان داتا يو اوبريشنز انا سمي سيارتا مركو هوريسا وحقي حنيسا داتا اهيستي بروبرتيز اوف داتا اوبريشنز احكتاس كو سمين كبتي تشال انا وكله هدا وحان هيستا كودا كسو قادو كله ان انتجر نمبر كان هيستا انتجر نمبرز كان هيستا او بوزيتيف يو شو جرا يو ان نيجاتيف نمبرز شو جرا ان وحا كودا هي كسو قادو كله وحا كو سميسا نمبرز كان اهيستي waxa ku sameysa proper operation iska waxa ku sameysa addition subtraction multiplication division inta operation sameey now marka aad haysatid marka properties kaasi numbers ka positive ka negative ka isugu jira oo properties ku ah iyo operation iska aad ku sameeyneysid intaas waxa la isku dhahaa marka ADT integer ADT ama abstract data type model ka waxa kaasa marka ADT ga kama hadlo sida waxaan loo hirgelinayaa ama loo sameeynaayo kama hadlo data type marka aad joogtid data structures ama programming ka marka aad joogtid ba ADT ga waa concept good ama model good ama design ama blueprint ama wax theory ak sameey few good ak sameeyneysid oo abstract la dhaho abstract waxa waa hadafi aragan horta abstract programming ka marka aad joogtid waxa ku soo maqashaa laga yaabaa marka aad baraneysid object oriented programming ka waxa soo aragtay abstraction waxa la dhaho abstraction ka waxa uu yahay technique la isticmaalo marka la qarinayo waxani sida loo sameeynaayo in oo kaliya la tusinayo xogta muhiimka ah xogta muhiimka maxaa waa intan operational haysta muxuu aha intan properties ama data haysta xogtaana waxa lagu sameeynaa muxuu aha operation noocana la sameeynaa see loo sameeynaa see loo hirgelinaa nidaamkaasi ma laga hadlay kaas horta waxa la abstraction abstract data type ka marka waxa uu yahay marka in model kaas aad sameeyneysid sidoo aqeexanaysid xogtaasi aqeexanaysid waxa ogaata marka sababta marka loo dhahay sida waxaan loo sameeynaayo ama operation iska sida loo sameeynaayo kama hadlo in abstract data type sababtu soo ugu hadleen waxay tahay programming language sa u baahan tahay marka data structures ka properties iyo operation iska aku sameeyneysid at si concrete code aqortid program ki aqortid program is badana waxa la isticmaalaa programming language kala duwan programming kasto luqad kastana waxay leedahay qaab oo programming keda loo qoro now hadii aad markay isticmaalaysid marka qaabab kala duwan aad u qori kartaa option kaas adiga haysatid programming ka isticmaalaysid ku xiranta marka isaga wuxuu ku siinaa kaliya definition ka guud ama model ka guud ama design ka guud oo xogti sida aad u hirgelinaysid marka wuxuu ku wuxuu jeertaa programming ka marka okay hadii aan qeexna marka abstract i hope marka in aad fahantay abstract data type aad concept kaas wax laga wado hadii lagu weydiiyo marka inaad ka jawaabi kartid abstract data type ka waa mathematical model model la sameeynaayo xisaabeed oo ay ku jiraan collection of operations ku jira operations at semenesit oo group ah divided kuwaaso ku qeexan that model model kaas lagu qeexay operations kala sameeynaayo maxaa laga wadaa tusaale ahaan hadda example kana kasoo qaadanay example kana hadda kasoo qaadanay integer numbers kana haysta waxa lagu dhahay properties ka haysta numbers positive and negative y
ان اوبريشنز اكو سمينيس اديشن سمي اوبريشن سبتراكشن اوبريشن سمي مالتيبليكيشن اوبريشن سمي ديفينيشن اوبريشن سمي موديل كاس كاسا ولا مركا سمينيس كاسا مركا حل ابستراكت داتا تايب كا وانا كونسبت جود لغا سيناي وحا سمينيس كريا تسالك كلا هدي ان كنت سو سد كسو قادوا نظام كسد كمركا حساب تسو برنيس سد كا جروب اوف اليمنتس لكاينا ناو وحا هيستا جروب اوف اليمنتس كان لو راه تك تو سيت محققه لبا سيت او جروب اوف اليمنتس كيتين ان بودان او قادو كديبنا وحا سميسا اوبريشن كي يونيون يونيون اوبريشن سمي اوبريشن كلو حاجه انترسكشن اوبريشن سمي ديفرنس اوبريشن سمي اوبريشن كل دوانا كو سمين كرتا مركا سيت كا نظام كسيت كا او بروجرامينج كا دي اد سكو سو اركتي سيت يونيون انترسكشن ديفرنس سيغا اوبريشن اس كاس اسمين اس يو حكتا سلوسي مركا لسكو جيو وحي نقنيسا اي دي تي ام ابستراكت داتا تايب سيت اي دي تي integer ADT wuxuu ku jiraa tamarka data type ka asmeenaysid marka in programming languages ka sidee u support gareeyaan ama u taageeraan in ADT ga programming languages ka in qaab kala duwan u support gareeyaan ADT ga tusaale ahaan oo kale C language ka waxay isticmaashaa built in struct type structure data type marka aad taqaan ama aad maqashay waxa la isticmaalayaa C programming ka struct data type ama structure ka data type oo ah group of elements inaad ama data types inaad hal meel ku geeyin hal group ka dhigi kartid structure kaas waxa waxaa loo isticmaalaa inaad ku sameyn kartid design kaaga marka C++ ka marka aad joogtid waxaa la isticmaalaa concept ee classes iyo objects aad tixin yaa la isticmaalaa C++ ka tafahna waxaa la isticmaalaa ADT ka tusaale ahaan oo kale waxaa ku soo qaadan kartaa interface aan u sameyn kartaa xitaa classes oo ku sameyn kartaa laakiin interface aan waa the best way aad ku sameyn kartid qaabkaas marka qaabka programming languages ka u support gareeyaan marka ADT ga ama aad sameyn kartid xogtaana haysataa si uu implement gareeyaan okay implementation ka in aan dhahno ADT ga marka aan hirgelinayno implementation horta maxaa ka wadnaa hirgelin waxa la hirgelinaa waxa qoraysa program isa qoraysa maxaa implementation ku sameeyneysa waxaad soo qeexatay model aad soo sameysatay ama design waxaad soo qeexatay emails waxaad soo definitions aad sameysatay xog iyo operations ka xogtaas aad ku sameeyritid inaad hirgelisid arabta implementation kaas aad marka implementation of ADT ga macnihiisu wuxuu yahay marka writing a program program ma qoraysa marka in a programming language ku qoraysa programming language ka adiga dooranay marka data structure ka marka aad joogtid marka deals with waxa la macaamisha implementation kaas ee various ADT ga waxa ka caawisa data structure ka marka in xogtan aad hirgelinaysid programming language aad ku qoraysid inaad nidaamisid organize gareysid qaabka u store gareyn lahayd qaabka xogta u nidaamin lahayd operations kaas qaabka u sameyn lahayd data types aad kala dooran lahayd ama noocyada waxyaabahaas data structure ka caawisa marka qaabkaas waa marka qaabka u hirgelinaysid in ADT ga concept ga ADT waxa jecelahay marka inaan si fiican u fahantay ashika marka wuxuu ku saabsanaa in abstract data type ashirka xiga ama ashirka muxuu ahaa kan ku xigi doono wuxuu noqon doonaa haddii aad leedmo algorithm inaan fahanno waa maxay algorithm ka sida aad arkaysid shaashadan iyo warbixin algorithm kan ku saabsan inaan si fiican u fahanno horta marka ugu horeysa concepts kan guud waxay ka caawinayaan data structure ka intaadan practically u sameynin inaad fahantid data structures kani waxyaabaha marka ugu horeysa muhiimka ah oo laga rabo inaad fahantid necessary ah ashirka marka wuxuu ku saabsanaa abstract data type ashirka xigana waxaan ku qaadan doonaa haddii aad leedmo algorithm ماشي تاكو سمينا وبالله التوفيق.